laba kamid ah shaqaalaha shirkadda arrimaha gaashaandhigga hubkana sameeyay ee dawladda Koonfur Afrika leedahay ee Denel ayaa meedkooda la soo gaarsiiyay dalka Koonfur Afrika kadib markii ay ku dhinteen qarxii dhawaan ka dhacay xarunta UNDP ee magaalada Muqdisho. Labada nin oo magacyadooda lagu sheegay Mond Lota iyo Alan Simpson ayaa ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda laanteeda mina baarista sugista ammaanka goobaha muhiimka iyadoo la adeegsanayo aaladaha casriga sida raadarada, warlalishada iyo waliba qalabka ka diga waxyaabaha qarxa, waxayna shirkadda qandaraas kula jirtaa hay'adaha qaramada midoobay ee ka howlgala wadamada ay dagaalada ka jiraan. Iyaga oo kaliya ma ahan kuwii ku dhintay qarxii Muqdisho ee shirkaddani ka howlgalayay, waxaa sidoo kale jiray mid ka mid ah dadkii ku dhintay oo Soomaali ahaa oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Maxamed Cusmaan oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda Denel ee Soomaaliya ku sugan. Wasiirka howlaha guud ee Koonfur Afrika oo shirkaddani ay hoostagto, Maluuzi Gagaba, ayaa tacsi u diray ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen labada nin. Xaaska mid ka mid ah ragga dhintay ayaa sheegtay in ninkeeda ka hor intii uusan shaqadani gelin uu ahaan jiray shaqaalaha dabdamiska, isla markaasina shaqadiisa uu jeclaa. Waxa ay intaasi ku dartay in weligoodba ay filayeen halista ka jirta Soomaaliya. Shaqaalahan iyo kuwa kale oo ajaanib ah oo ka shaqeynaya qaramada midoobay ayaa loo sameeyey munaasabad baroordiiqa oo Muqdisho ka dhacday, taasi oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Case. Cabdinaasir Saxan Soxo, Somerset, Cape Town.